kun iyo sideed arday ayaa maanta u fadhiisay imtixaanka koowaad ee ogolaashaha jaamacadda Banaadir sanadda 2022-2022 iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka jaamacadda Banaadir, kuwaasi oo ka mid ah ku dhawaad 3,000 arday oo soo dalbatay waxbarashada jaamacadda Banaadir. Wejiga koowaad imtixaanka ayaa maanta lagu qaaday xarunta jaamacadda Cadow ee magaalada Muqdisho, waxaana dhigan doona 13 kulliyadood oo ay bixiso jaamacaddu. Diiwaanhayaha jaamacadda Banaadir Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed ayaa sheegay in imtixaankan uu yahay kii koowaad, hase ahaatee toddobaadka soo socda ay qaban doonaan imtixaan kale, waxaana fursad loo siiyey in ay waqti helaan ardayda ka soo baxda dugsiyada waxbarashada gobollada dalka oo ah 2022-2022 inaan maanta aan xeeda qaadno imtixaan qubuulkii ama admissionkii koowaad ee jaamacadda. Sanad walba ardayda maxayda soo casata laga qaado imtixaankaas, oo maxayda naqan doono imtixaan qubuulkii koowaad. Midka labaad asagana insha Allah waan rajaynaynaa 2 isbuuc kadib inuu maxayda dhaco. Sidoo kale maxayda mid saddexaad aad jiri doonto fursadahaas waxaa loo siiyey oo loogu talagalay ardada ka imaanaysa gobollada oo aan maxayda dalabkooda uu yaalo inay ayaga maxayda xilligaas galaan. waxaana loo dejiyaa imtixaano kala duwan, imtixaan qubuulka koowaad, imtixaan maxayda loogu talagalay jiro. Midka labaadna sidoo kale waxaa maanta maxayda imtixaanka u fadhiisan doono ardada guud ahaan ee campuskan Cadow waa 1,800 arday. Dalabka guud ahaan wuxuu gaarayaa 2,800 arday. Marka waxaan maxayda face-face ayaan u qaadi doonaa hadduu alidmo, wuxuuna ka kooban yahay kulliyadaha kala duwan ee maxayda jaamacadda, kuwaas oo ilaa 13 kulliyadood ee kulliyadda caafimaadka ugu horeysa. mar walbana maxayda jaamacadda waxay maxayda wax ku dhistaa ama daraasada ay bixisa lagu dhisaa baahida bulshada ka imaada. gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Maxamed Maxamuud Biday ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ardayda Soomaaliyeed. jaamacadda Banaadir oo ku sifowday inay tahay hay-ad waxbarasho oo muddadii 20 sano ahayd qayb ka ahayd waxbarashada, wax badanna ku soo kordhisay, dad badan oo aqoon-yahanaan ay ka baxeen, kuwaasoo maaragtay ka mid ah mataqaanaa maamulada kala duwan ee dalka ka shaqeeya. qaar badanna ay soo qaateen takhasusaad kala duwan, qaar badanna ay u shaqeeya hay-adaha caalamka. aan rajaynayno kuwaan inay noqon doonaan dariiqas qaadi doonaan insha Allah. aad baa runtii ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa ardadii waalidkooda doorashada ay soo doorteen jaamacadda Banaadir. jaamacadda Banaadir ayaa ka mid ah jaamacadaha dalka ugu waaweyn, waxaana 20-kii sano la soo dhaafay ay kaalinteeda ka qaadanaysay buuxinta kaalinta uga aadan adeegyada waxbarashada dalka. sidoo kale waxay ku soo shaqeysay marxaladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.